قلب ونعكسن دمانتين بعد وين هؤلاء نجلا حريره وبرنامج كيف لما يعرف حين مقالدايدا من يابلس يعني خميس البابيش اللبات أنا هو ليني سومرين جفاء ألا جرتاء أوغيد ألا فرصمة جرتاء أوغيد خميس تدويتوا وبحواهي وحانو كفر أحسن هنا المانتا عامو كاريج نوما انتي وبحي لها برنامج كاسي برنامج كاسي هو برنامج كي لبا حين مقالدايدا من يابلس إمامو كمقالد وقصر قرين إلا كورو قادم وعيقا ددوينا كودا قن مقالدايدا لما كانا لكم بيوسهن كودا موضوعي ومويلكا وقاركا أوليه دبيره كنا قن مجالدا كيمد كسوجيرا برجا أفريقيا الرماه جرا أوجوت معمول كمجالدو وح أوجوت في إن لكورديو مدري أما وقت يا وحيهان جسنا نصمنا برنامج كم أنا وضك كلنا بشي بمر مجالدو معمول كيدو حقو عصرين لكورديو سواء يقلين تدلوينا يا كسر صنع رماء حزار تقع إلا حدينا عضور كان كورونا فيروس كا الله قادة بيقول سلما كان أي أفهمان تدلوينه إن برنامج كان لكيانو مالو والبا أو خميس أه ويق والبا أما والضباب والبا هدية بكاليقو مركا لقد الله أبو ما أنت أسبوع إيغو مرة يانا هو كل مدونة وأنا برنامج كي برنامج كي أني مقالدة أبحي مقالدة إذا من يابلس وحنا دين داد دينا يعني قوة أهل عمان شيخ كانت ترسل شقالها واحدة حرير كبول شدة اي مقالة دا من يابلس عدي ان ايدين برنامج كأي نقول قالو وحن جعلان لها ان ايدين قود مرو حالة دا اما تروين كاما ان ايدين درنسية حالة دا هالكأي مرايسو حالة دا عرماها حضور كان كورونا فيروس كا سيد الأكتين با وحاكوها أولاً وزارة دا أما وكالة دا عاصمات قبل كمين الصوتة يعني سوكوها أولاً إن أعوذر كاسي دبقى الأخبار في سنة دوينها وكا كا دي كا بايترو سالي أفرتي قلب نمو وحايكو دا وغري وزارة دا إن قبل كمين الصوتة أي كجيران إلا يكون لح بقول يكون تنكيس أو عذرك كورونا فيروس كأي كجيران مقالنا ترانا أنصو شيئي أكون يلح بقول يكون تنكيس أو قضاء عذرك كاسي بقول كيبا استقال كمين أهدد كاسي وأدد كمين بكوذ ومروغ إياهي وحاقيا نجرة سيداد بقول يلبي أثر تنقف سيرا أي شيكتي واحدة عاصمات كأي منسوكا سيديك بقول يلبي أفرت نقف يغونا عبر كاسي يغو كبكسودي مكان ربانين إن أستار كاللغو سيحيو خبرات وحايكة ديجيسة هدبا إن دكو أي إسو تغان أو أي إسو صوروغان ميلو يغو فيليين عبر كميشي وقاري لها أما بيجي وحلي قاما أنا ولي قارين أو أي علمان أي خبرنا أي دونس إن دوينه أي مركز تيح جليان أمر هذا دولته أي صوت صارته أما هاتو كوه مقال هذا أما كوني أما كوه إن سيكا وأهدك إن حيران بغلقاق وضع سلما كان يقوليه هذا كوه كاران وحكا لأون ربا إن آن إذا الله قيب سلون وغاتان إن إجران قرقار نقالي ومقال هذا من يقبل سوق وطلقالي إن كنت هاجر ودبينها يجو شقادة وعي إيو دك يجو مهرضها يرير له أنا يجو سكب حين كريمين كريمين كأما عند بعثوا دخل أكيد سو قاعد حماشها مهر الدولة مركا قلها مقالة إيو دك أي وح أي من عقلين أما أي يجو كبا قن إن أي بحنا يعني لعد شن مليون أو دولار ولكن تجد ان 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 جرا أخبار ديرا أو صوب حدون تلواني أنا إذا لقيت صندوق مادية بيرادو برنامج كصوص على
anigoo markaa casuumaya diraya qofka tirsan xafiiska small business ka ee magaalada Minneapolis si uu ku qaado adigo arrimaha ku saabsan ee dhaqaalaha ama gargaarkan ay dawladdu ugu talagashay inay dadka kaga caawiso si ay isaga bixiyaan kirooyinka ama ay uga soo kataan dhaqaalaha darada kaga timid xidmaashaha businesskooda ama meheradooda waxay dadweynuhu u tegi karaan si ay akhbaar dheeraad u helaan khadka ama website-ka numberkiis yahay ciwaankiis yahay Minneapolis mn.gov ama gov/coronavirus/gap-funding kaasi oo keliso macluumaad dheeraada oo arrimahaas ku saabsan iyaguna waxaa kale oo hadda soo baxay oo jira oo muhiim inay ogaadaan dadweynuhu in dayn ay jirto dayn laysu dhaafayo oo aan interestina lahayn malaha dayntaasi malaha wax haba yaraatee ee riba ah isla markaana waa dayn laysu cafinayo waxay lacagtu gaaraysaa 5,000 ilaa 10,000 waxayna ku xidan tahay hadba sida uu kuu saameeyey businesskaaga ama meheradaada ama shaqadii adigu iskaad u shaqaysan jirtay saameyntii ay cudurkan ama xiritaankani uu ku yeeshay waxaa u qalma oo dalban kara dadka iyagu iskoodu shaqaysta dayntan ama daynta laysu cafinaya aan interestiga lahayn kuma xidna qofka immigrationka hadduu qofka sharci wadanku leeyahay iyo hadduu sharci kulahayna kuma xidna waxaa kale oo jira iyagu waxyaaba kaleo laysaga baahan yahay haddii aad adugu meherad leedahay oo aad doonayso inaad businesskaagaas aad ku dalbato maawicii kaasoo gaaray xidnaashihii waxaa weeyaan businesskaagaas waa inuu ku yaalaa meelo gaar ah oo ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaano cultural districting ama degmooyinka dadka ay dhaqanka dhaqamada kala duwan ay ku nool yihiin sida soomaalida ama afrikaanka ama dadka spanishka speakinga ama dadka ku ama afrika spanishka ku nool yihiin waa area dowladdu ay calaamadaysay oo la yidhaahdo cultural district waxaa kaloo iyana jira promise zone ee qayb la yidhaha magaalada meelo katirsano la yidhaahdo ama green zoneka waxaa kaloo iyaguna jira waxaa loo yaqaano ACP 50 oo isagu green zoneka ah waxaad ka heli kartaa maabka magaalada waan garanayaa dadweynaha waxaan inaysan fahmi karin intooda badan hase ahaatee waxa weyaan lacagtan waxaa loogu talagalay businessyada ama meheradaha ku yaala meelahan aan soo sheegay waxaana ka heli kartaa khariidad ku taala websitekaas haddii aad gasho magaalada Minneapolis waad ka helaysaa meelaha ay ku yaalaan businessyada loo ogol yahay iyo kuwa aan loo ogolayn inay dalbadaan dayntaasi laysu dhaafayo ribada lahayn iyada businessyada waxyaabaha lagu xidhay waxaa ka mid ah qofka inuu leeyahay inuusan shaqaalihiisu inaanay ka badnaanin labaatan iyo wixii ka yar inuu leeyahay shaqaalihiis ama inuu dakhliga soo gala sanadkii uu ka yaryahay $1,000,000 uu ka yaryahay businesskuna waxaa kale shardi kale uu yahay businesskaasi ama meheradaasi inaanay wax carqalada iyaga iyo magaalada aanay dhexoolin oo aanay jabinin wax xeer ah oo u yaala degmada magaalada Minneapolis applicationka ama dalabaadku waxa ay bilowdeen jimcihii galabnimadii waxayna dhammaanayaan jimcihii hadda aynu soo dhaafnay ee daraad ahaa waxayna dhammaanayaan oo ay ku eg yihiin dalabkaasi $5,000 ama $10,000 ee aan lahayn ribada ee ah dayn laysu cafinaya ka imaanaysa magaalada Minneapolis dalabkeedii wuxuu bilowday jimcaha kor jimcihii aynu hadda soo dhaafnay daraad ahaa wuxuuna ku eg yahay bisha April 20th wixii akhbaartaasi ku saabsan waxaad ka heli kartaa websiteka magaalada Minneapolis oo uu ciwaankiisu yahay minneapolis.mn.gov/coronavirus-gap-funding waxaan nasiib u yeelanay galabta in aanu anagu weli kusii guulajirra arrimaha khuseeya xayiraadaha loo abuuray cudurka coronavirus daraaddii ayaanu waxaa nasiib u yeelanay in aanu marti maanta studiyaha uu noogu yahay dr cismaan xaraare oo aad wada garanaysaan dr cismaan wuxuu kasoo qayb qaatay dr cismaan wuxuu madax ka ahaa qaybta la dagaalanta kolley isaga ayaa noo sheegi doona
qaybta cudurrada faafa la dagaalanta ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha uu cudurrada ula dagaalamayna waxaa ka mid ahaa cudurrada faafa ee uu dr cusmaan la soo dagaalamay, waxaa ka mid ah cudurkii furuqa la oran jiray iyo daacuunkii ka dhacay COVID-19 ee ma xusuusto. Dr cusmaan, ku soo dhawow barnaamijka. Soo dhawahay. Waxaad noo sheegtaa taariikh dadku say u fahmaan inaad tahay khabiir khibrad dheer oo leh arrimahan cudurrada faafa, bal hawshii aad ka soo qabatay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxba noogu sheegi karaysaa? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معي علي راد دكتور اسمه حراري، وأنا دكتور سوماليات وكم داولة بتقاتير في مدرب دير سو شقيني سي إلى حد وحن دكتور هاي كونتن إيو كوسنو هم أهان تينا شقوين فربدن أيام بلك كسو قطي إيو مرحلة فربدن. أنا بتختار أهان تخصص كيد الله يهلا بتخصص بالله يهلا مدو حد وحواء عذرة عرورة تخصص ككلو عن الله يهلا وحواء عذرة فافة أولا كالقاضو مركز بلاس تخصص بالله يهلا وسارة عاصماتك وحن كهاجاتنا واحدة حنانة بالشدة وسارة عاصماتك وحن يهلا سمانا وحا الله وحي لحريرة عذرة بالشدة إلي كورتب قولة إسلام مركزنا وحنا هم معلن جامعة الصومالي قرضي أساسي إلا محل نكاها إلا حرمتي وقبت دعبي مركا هذا ودك أمريكا كان جوا مدة لواتنا آخر سنة رن أهنتينا أنت أنت بالشدة كده إجراء وكما بحن وحن كلها لا تي في يد إيا راديو وغا إيا كونفرنس كول وحل إيراه وآن أهد أستعماله سيان عافمات كبالشدة وحن كقبن كرعوغا قبن ما أدرى رجينا هون أهانتي أدى دباتي بان دعبي أنا بالنوع يدى أن كان أدرك أهاننا نوسو مري لكن لما نوع باعي سو مري إنت أنت تغتركها مروحو أكل سغال بغول يستدواتن إيكو دي أدركي داعون كبدعي سوماليا oo sidaan oo kale adduunka oo dhan buu qabsaday. Marka Soomaaliyana soo gaaray aad buu Soomaaliya uga faafay, waagaas waxaan joogay gobolka Iiraan. Runtii shaqo aad iyo aad u fara badan baan kasoo qabtay. Waxaan xusuustaa inaan xataa karantiinkan hadda la sheegaya camal suubiyey oo aan kala xiray Iiraan iyo magaaladii shabeelada dhexe Jowhar dhexdooda si aan uga badbaadiyo gobolka Iiraan iyo gobolada ka dambeeya dhan cudurka isaga ah. Waana ku naxjin ku faa'iido weyn baana ka helna runtii. Sababtoo ah xayiraada waa aad iyo aad arrinta ugu weyn oo lagu hakin karo cudurrada fida. Mar haddii cudur fida uu yimaado, arrinta ugu weyn oo ugu horreysa waxaa waaye xayiraad in la suubiyo si cudurkaas uusan dhaqaaqin. Cudurka baalal ma leh, lugana ma leh, ma socdo. Waxa soconaya oo cudurka faafinaya waa dadka. Marka dadka in la joojiyo suuso cudurkaas meeshaas uu markaas joogo uusan uga tegin oo meel kale u aadin, waa in dadka la kala xayiraa wey. Waa su-aashii aad ku weydiin lahaaba doctor Cusmaan Xaraare. Waa saad ogtahay xayiraad ayay xayiraadii aad soo rogtay oo kale ayaa gobolka ama governorka ama gudoomiyaha gobolka Minnesota uu soo rogay dadka dhaqdhaqaaqooda in la xayira. Waana saad sheegtay cudurku baalal ma laha, waa xaqiiq weyn. Marka iyada xayiraadaasi jirto ayaa haddana waxa sii raacay waxaa la yidhaahdo fiscal distancing ama social distancing markii hore la oran jiray ee ah in dadku ay kala fogaadaan. Dadkeenuna se u nool yihiin markaanu isu salaamayno laabtaan isgelinaa maogtahay. Marka bal arrintaasi dadweynaha Soomaaliyeed dhibaatada ay u keeni karto inteeba la-eg tahay. بسم الله الرحمن الرحيم. أنت واحد وهي أرنت هذا سعوت عذر كان كساب سن واحد في عن هرت هنا فهمنا عذر كان محوية هاي سلاس وفضاء ودكت هنا هرت عذر هذا درك كل عه أفر دريق يدك أسوأ مران دريق وأنا مرانك وواحد جرى عذره ونبا يبيها لقى عبا يلقى قاضه شو داعونك وكلا عن سوشيالني cudurro kale waxaa jira cudurro galmada lagu kala qaado, xubnaha taranka lagu kala qaado,
cudurada qaarkood waxaa jira cudurro iyagana lagu kala qaado markii maqaarka maqaarka bini aadanka waa difaaca ugu weyn oo jirka difaaca waaye markuu meel ka mid a intuu daloolmo oo jeermi ama virus halkaa ka galana cudura noocaas waa lagu kala qaadaa. qeybta kale waxa weeye hawomareenka waaye cudurkan hadda socda waxaa lagu kala qaadaa hawomareenka. waxa waaye qof qaba oo cudurkii sida ayaa adiga cudurkaas kugu daaran kara. marka cudurkan isaga oo hadda muddada shanta bilood adduunyada ku cusub oo aan hadda ka hor jirin noociisa ayaa waxa keenay in dadkii oo aada iyo aada ugu fido oo u gaaro heerka bandemic la yidhaaho. bandemic marka la yidhaaho waxa waaye markuu cudurka adduunyada oo dhan iyo qaaradaha oo dhan oo ku fido waaye, markaas waxaa la yidhaha cudurka heerkii bandemic ayuu gaaray. epidemiya waxaa la yidhaaha markuu intuu cudurka faday laakiin adduunka oo dhan uusan wada gaarin. endemicna waxaa la yidhaaha markuu cudurkaas waddan keliya ka jiro uusan waddankaasna aada ugu fidin uusana ka dhammaanin, kaas waxaa la dhahaa endemic. laakiin epidemiya waa markii uu intuu ka fido waddankii waddamo kale gaaro laakiin adduunkao dhan gaarin. hadduusan mar gaaray adduunkao dhan iyo meel kasta waxaa la dhahaa bandemic. marka cudurkan hadda heerku uu joogo waxa waaye bandemic meel walbuu gaaray. sidaan usoo sheegay cudurkan waxaa lagu kala qaadaa hawomareenka. hawomareenka marka lagu kala qaadayo waxaa jirta xad ah in aad qofka haddaad u jirsato uuse cudurku qabo u kusoo gaarsiin karin. marka laleeyahay physical distance ama lix mitr laba mitraha loo jiro qofka, waxa waaye awoodda qofkan maadaama cudurkii uu isaga biibaynin markuu qufaco ama hindiso awooddaas afkiisa oo oga soo saarayo baariska cudurkan sida ayaa soo gaaraya laba mitir ka yar haddaad u jirto. laakiin haddaad laba mitir iyo ka badan u jirtid cudurkii isaga ahaa wixii afkii qofkaas ka soo baxay kuma soo gaarayo. waa arrin muhiima oo ay fahmaan dadweynaha ku dhaqan magaalada. daraad waxaan soo maray xaafadda qeyb soomaalida ay degan tahay, dadku waxay aaminsayin caruurta iyo dadka yaroore xoogga leh inaanu ku dhicin cudurkani. marka waxaa ii muuqday meel ciyaal ku ciyaaraan oo apartments dhinaca xagga dambe ka xegtay oo ay ilaa iyo qiyaastii ciyaal 15 ilaa 17 ciyaale ay ku wada ciyaareen. waxaana hubaa ciyaalkaasi in ay ciyaalkaasi inay ka yimaadeen inaysan ka wada imanin hal qoys. marka waalidkii soomaaliga ahaa waxaa ciyaalkiisa inuu sii daayo banaankaasi ay kusoo ciyaaraan xaafadaha kale ay la soo ciyaaraan ma arrin haboon baa markii arrimaha noocan ay yihiin? maya, arrintaas waa qalad. caruurta cudurkan waa ku dhici karaa, dadka xooggale waa ku dhici karaa, dadka waayeelka waa ku dhici karaa, waana u daran yahay. marka yaanan marnaba loo qaadan cudurkan inuu dad gaara iyo da gaara u raadsanayo. qalad weeye caruurta meelaha lagu ciyaaro in laiskugu geeyo, weliba meelaha lagu ciyaaro caruurta ku ciyaaraan oo biraha ah variska hadduu ku dhaco u gaaro oo qof variskaas qabo intuu meelahaas taabto variskaas dhowr maalmood ayuu ku noolaan karaa meesha iyada ah. oo haddaad shalay cudurkaas looga tegay birahaas maanta adigu arrimahaada geysa cudurkii waa ku dhacayaa. marka fadlan waa mamnuuc in caruurta meel laiskugu geeyo. haddaad doonto caruurtaada waa wadan kartaa gooni banaanka oo la socon kartaa meel gaara waad tegi kartaan, laakiin waa mamnuuc in dad kale iyo meelo kale iyo meelo cariira ilmaha la geeyo ama adiguba aad tagtidba. waa haboon waxaa leedahay. marka cudurka qofka qaba haddii uu taabto birahan ciyaal ku ciyaarayaan wuxuu cudurka jeermiskiisa ku harayaa birahaas oo ciyaalka yimaadee dambe hore u qaadanayaan soo ma? aad iyo aad aad iyo aad cudurka biraha aada buu uga haraya dhowr maalmood buu biraha ku nagaadaya barishka. waxa kale oo aada ugu nagaadaa waxyaalaha balastikada ah aada buu ugu nagaadaa barishkan. hawada kuma jiri karo, hawada 2-3 saac ka badan kuma jiri karo weliba haddii meesha xiran tahay. laakiin biraha iyo waxa balastikada ah aada buu ugu jiraa siiba wixii biraha oo adag aada iyo aada buu ugu nagaadaa baariskan muddooyin maalmo ah ayuu kukor noolaan karaa. waa hagaag. su-aasha kale ii xigtaa doctor Osmaan waxa weeyaan
sidaalkeeda qaboobihiiba ayaa naga baxay, waa kan qaboobihi sii socdaa. Waxaan gelaynaa gugi haddii ilaahay ilaahda dhowaan uuba bilowdayba. Dadkuna markaa waxaa laga yaabaa bilna guriga lagu xidhnaayo dadku waa iska moogta la tacdaanay. Marka dadku ma haboonta inay intay soo baxaan bannaanka sidaabay ugu raaxaysan karaan, isagay bannaanka u iman karaan dadkani oo ma sidaabaad maxaad kula talin lahayd, maadaama guryihii dadka ay ku daawan rabaan inay soo baxaan, sidaabay dadkaasi ma wax haboon baa inay isku yimaadaan stooraan bannaanka wada ciyaaraan wey bannaanka way iskuga yimaadaan? Maya, cudurka haddii lasu yimaado waa la kala qaadayaa. Fadlak adigoo bannaanka waad aadi kartaa keliga ama hal qof oo kula socda adiga oo isku meel ka soo baxdeen oo aad ogtihiin caafimaadka nishta uu yahay, waad raaci kartaan bannaanka, waa iska soo wareegi kartaan meelaha maaragta beeraha u iska wareegi kartaan. Meeshaas xataa markaad soconaysad waxaa loo baahan yahay qofka kaa horeeya ama kaa dambeeya inuu ugu yaraan 2 mitir iyo ka badan aa isu jirtaan. Marka ma aha haddii intay bannaanka loo baxo in meel iskugu tago. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan soomaaliya u sheego, waxaa la yidhi guryaha la joogo, weliba dadka guryaha public house-ka iyo meelaha badan oo dadka degan yihiin waxay hadda suubiyaan inay guri ka mid a guryahaas iskugu dhex tagaan oo ku sheekaystaan oo ku ciyaaraan oo turub iyo madceysi iyo sheeko kulahay. Taas waa mamnuuc. Waxay bannaanka bixidda lagaa celinaya inaad guriga dhexdiisa iyo xaafadda dhexdeeda kusii dhex suubisid ma aha. marka waxaad leedahay ujeedadu ma aha inaad gurigaada markaad joogto aad waxaad dansanayso aada xaafadaha inaad soo booqato apartmentka kugu dheganiyo. Marka waxaad leedahay kala jooga oo haysu tegini macnaheedu waxa weeyaan qof walba ama qoys walba ha isku ekaada iyaguna ha wada joogaan oo yaanay dadka iyaga bannaanka ka baxsan aysan wax toos oo physical ama wax taabasho iyo isudhawaasho inaanan la yeelan. fadlag waxaa aada iyo aada u muhiim ah horta in waayeelka guryaha public house-ka degan ama meelaha degan laga warqabo waa waajib. laakiin waxa weeye ka warqabkaas waa inuu qof keliya u adeegaa oo u tagaa, oo qofkaasna uu maaskam xirtaa maarta markuu dadkaas u tagayo usoo adeegayo. inta kale waa in telefoonka lagu wareystaa mar kasta lala socdaa xaaladooda iyo nolosha ku nool yihiin iyo waxay dhibaato qabaan iyo waxay u baahan yihiin. laakiin isutag iyo isu wareeg iyo fadlag waa mamnuuc cudurkaaneyto. intaasuu ku fidaayaa cudurkaana intuu jiro qof ausu ku dhicin weli waa jiraayaa. marka waxaa loo baahan yahay in la yareeyo yaraankasu u waayo maaragtay dad uu ku dhaco cusub. marka waxaa leedahay qofka waayeelka ee adiga ama aabbahay ama hooyada hal qofa lagu qoro oo qofkaas adeegiisa iyo wixiisa ha sameeyo, isaguna gurigiisa ku ekaado qofkaasi ayaan cudurka loo geynay dadka waayeelka. aad baad ugu mahadsan dr caraare. waxaa jira soomaali waxaa tiraahdaa dad badan baan ka maqlay hadda war anuu ninka dadkaan aan dhex socdo nin jirin ba uma jeede, nin jirin haddaan u jeedin maxaan uga fogaanayaa. marka ma laga yaabaa in cudurkan qof wada dad wada oo iyagoaan xanuunkay ka muuqan laakiin wada ay jiraan oo aduu umalaynaysa inuu caafimaad qabo? waxa weeye cudurkan isaga ah siyaalo kala duwan buu dadka u qabtaa. horta cudurkan calaamooyinkiisa ugu weyn oo qof walba hadduu isku arko loo baahan yahay inuu si degdega takhaatiirta ula xiriiro waxa weeye qandho, qufac engegan oo joogto ah, iyo neefta oo ku dhibaysa. haddaa saddexdaashay isku aragto fadlag si degdega oo la xiriira xarumaha caafimaadka. waa arrintaas waa aada iyo aada muhiim ah. waa qandho iyo qufac engegan oo joogto ah iyo neefta oo ku dhibaysa. haddaa intaa isku aragtid fadlag degdeg u gaar xarumaha caafimaadka, lianna cudurkan wuxuu asiibaa sambabada, wuu wada duloolinayaa, wuu baabiinayaa sambabadii biyaha ka buuxsamaya qofkii ma neefsan karaayo. waxa dadku imanayaan waa arrinta iyada ah. waxaa kaloo jira cudurkaaneyto calaamooyin kale uu lahaan karaa oo ah inuu qofka qufac yaryara isku arko, inuu maaragtay xoogaa kor xanuun isku arko, inuu maaragtay xataa marmarka qaarkood shubl isku arko. cudurkan wuu leeyahay. waxaa kaloo jira dad aada u fara badan oo cudurkii uu ku dhacay laakiin wax calaamadaha haba yaraatee aan muujinayna, waxna kuwa ugu daran oo cudurka fidiya weeye. marka waa digniin dadka soomaaliyeed inaysan oganin qofkan anuu xanuun ugama jeedo, markaa maxaan uga fogaanayaa. marka dadku waa inuu mar walba ka fogaanaya.
waxa marka ku xirnaanta gurigu waxay sababtay waxyaabo fara badan oo dadku caajisayaan marka dadku banaanka ay rabaan inay baxaan oo soo lugeeyaan oo soo marka waxyaabaha ay sameyn karaan waa bixi karaan oo soo lugeyn karaan oo soo exercise garan karaan beeraha way tagi karaan iyaga ciyaalkooda soo maha fadlan waa bixi kartaa waad ka lugeyn kartaa keliga ama hal cunug waad iga dhisha waa wadan kartaa ama maaratay qof kale oo guri kaala baxa waa wadan kartaa laakiin markaasna waxaa loo baahan yahay haddaa banaanka u baxdo oo weliba aada meelo dad kale marmarayaan aada maraysid inaad qof ka horeeya iyo kan ku dhow aada laba mitir iyo ka badal u jirsato waxaa aada u fiican inaad maad ka xirato afka daboolato waxaa kaloo aada iyo aada u muhiiman markaad bunaanka ka timaado gurigaada timid inaad gacmaha iska dhaqdo arrintan waxaan xoogga u saarayaa soomaalida gacmaha iska dhaq hadii la yidhaaho ma aha farxalka annaka naqaanay maaha waa dhaqid gacmaha saabuun waa gacmaha saabuun iyo biyo kaloo labaatan sekond lagu dhaqaayo weeye ma aha farxalkii biyaha la gashanayo gacmaha maaha dhaqid gacmaha iska dhaqayo weeye kabadina waxaad tirtilaysaa meel alla meeshaa taabatay markaad guriga soo gashay dad badan oo waxaan arkay gashanaya kwantiga gacmaha la gashto bahalkaas balastic waaye jarmigaad banaan ka soo qaada muddo aada u fara badan ayuu xataa maalin labamuu ku noolaan karaa marka waa khatar laftigooda ayaa khatar ah haddiiba aada gashatid guriga markaad imaanaysid inaad siintid waayo oo aada meel ku ridid aan laga taaban karaynin intaad qabtid meeshaa taabatina inaad si fiican u tirtitid baa loo baahan yahay waxaa kaloo loo baahan yahay qofka haddaad banaanka u baxdo haddaad kuficayso ama hindisayso inaad sankaada maaratay dhidankaada aada ku qufcdid haddaad maaska qabin oo aadad maaratay afkaada wax ka dhixinin maaratay iskana dabooshid magiciisiga waxaa loo baahan yahay inaad mar kale ilaalisid fadlag aada iyo aada aadmaha arrintaa ugu celiya inaad kale ilaalisid labadaada gacmeed oo aan dhaqnayn iyo afkaada iyo sankaada arrintaas ayaa aada iyo aada muhiim u ah kala ilaalin gacmaha oo dhaqleen iyo sanka iyo afka waa hagaag maxaad isleedahay dadka waxa degan dad waxaa jira badan oo degan dhismooyinka maadheer marka waxaa la isticmaalaa bahalkan ilwerkiga ama weyshka dadku raacaan qofkii hoos buu daryeelay meel buu mogtahay waxdanina hoostagoo soo noqdo soo danaysto qofku marka waxyaabaha uu qaadan karo isku difaaci karo ee aan ahayn tin afka lagu xiro aan ahayn maaska aan ahayn maxaa ka mid oo kale ma qaadan karaa waxyaabaha gacmaha lagu masaxo oo kale ee jermiska dila haddii la helayo kuwaas aada iyo aada u fiican yihiin mar kasta qof walba oo dibadda u baxaya geedmaha hand sanitationka inay gacantaada borsadaada ku jiraan ama jeebkaada ku jiraan waa aada iyo aada muhiim u ah haddaad iyaga weysho xataa haddaad hesho alkolka caaliga ah intaad weel yar ku sugato jeebkaada waa gashan kartaa ama borsadaada oo mar kastood meel taabatid aad gacmaha iska marisid ogow elevatorka jaranjarada biraha la korayo la qabsado albaabada laga soo galayo guryahaas kulligood inuu baaris ku deganaan karo oo meeshaas qof ku reebay ogow inay arrintaas dhici karto ay jirto marka mar alla taabatid albaab laga baxay ama aada wiishka taabatid meesha laga taabto waxaad ogaataa inaad baariskii meeshaas kasoo qaadan kartid marka gacamahaadaas adoo aanu maraynin alcohol ama hand sanitationka ama haddaad meel heli kartid aad ku dhaqdad aada ku dhaqan wejigaada ka ilaali waan gartay doctor xaraare su-aalaha anagoo kusii saqayna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin iga yaabisay maalin dhaweyto ahayd qof baa wuxuu u weydiiyey su-aalah qofka suuqoo tegay wuxuu soo iibsaday aan soo adeegtay adeeggii buu guriga keenay adeegga waxaa ku jiray sida caadiga rootidii baa ku jirta caanihii baa ku jiray khudradihii baa ku jiray wixii o dhan baa ku jiray marka qofkii guriga markuu alaabtii keenay alaabtana dukaanka markaa joogtooda tahay markaa tagto ama targetka ama walmark meeshaa tagtaba waxaa dadka tufaax oo kale way qaadaan way taabtaan way dhigaan liinta way qaadaan way taabtaan way dhigaan marka cuntadii meesha taala soo guratay sideedaa iyada aada cuntadaasi taabashadii dadka haddayba dhacday qof cudurka qabaa inuu taabtay sideebaad uga nabadgeli kartaa
أنت آدي آد وحومي إنسان هتلا سواء ذي جنايو إن أت واحد تابني ست بركور إيش أنت كحول حلو ست واحد إيش هذا كحول ست تابت ست سوق هذا ست وأدل تاب تابت هذا لكن وأرين آدي آد وحن هدي وقت كانوا كلا قفل بنتو واحد تاب تاب دنا مشي لكن وإذا عيسى أدت بدن بعد نرين تاب إلى لين يعني هدوش الدعوة إن أدوح سوق قدرته فضلك قريقة مركز كنت وإن أدبي كفرتا آدي آد وسعودا آدي آد آد ودغدا ألافتا سيتو وحاسيتو ويقوم حتى ما وحي يرى وحا ألافتا لقود أدغدا سيشي يرى حق العيسي كسو تقوماتي ودغدا مركز بيه بغن كده رعيشي بيها أد كده حريدود وبيها أد ودع ديجيس قدارتا وعلاقا معامان قدارتا مرشت لقصو قادا وحاد أواتان إنو غفرتا تابتي وباري فينو كوكر ريبي مرك آدي آد إن لورد قا أيام مهمة. إنت أنا ملعون عيال كلاسيني. صح. دكتور حنان دكتور مجالو هاد دكتور تقانا إن واني حارب عثمان بكي تلمنا. ما وجي أبا إن دب بدل كورس وحريرين يوسف على أيام كويدين أو كلا أنا هدانا وأنا كويدين من مجرين. وجدا وحجدا دكتور هدي عروتي مركان وكلا ومركي انتقى تيرتا تتلو اللي يدين ايه واتسلوي الزنب اللي يدين ايان دكتور وعشاءات وفهمين ما ارتي ارنتان فيسيكال ديستيسيكال اللي ليه هاي ودبا وحيسو ويدين وقولي وجوهي نبا ايان ودي حيسو ويدين وكمفرت سكول كجرة ارنتان كلا ديراشد اني حاسكي لما كلا ديران اينا من لابقل بان كلا سيحان اينا ارنتات ما ارتي وحوهي هدي قف قريقة جوغة وحنون كان كده وحلوه باني انقف كاس لكارنتينة قريقة دعليسة وقل بونا اللقايوه الباب كيس اللوحيرو ماسك اللوحيرو هل قف كليح لوقم داي انو لحريرو قف كاس ومر والمركو قف كاو تبايا وماسك السمكة كحرتو كعمها اسكدقو وقالي انو عقف كاس عدر كسو قادو وحاك لو جرا دب بلن با آميسين عدر كاديد ريشبها لفرو انو كسو قلاي عدر كان دبايش اللي مسو علاه فضلك ولكن دبايش لما سعره دريشدها فرا قولها وده إني إسكب الدشوا ليه بهي قفت فيها دوي جري دريشدها أفرا عمر كان دريشدة مكسو قلاي عمر كان قف كان وده لما متن إذا كبر هذا أجلس كنا كمسو قارسين كرو أريد هذا لو بهي إن ستة على هذا كان لبعد بس كقولي سجرة أو قولي كورة نور distance waxa jiraa ma baka suurto baysoo hal laba qol saddex qol baa lagu jiraa ma badhay kartay dadka kala fogaada guriga hadii shaqo jirin ku jirin taas guriga dhexdiisa ma aha in dad kala fogaadaan ama kala dheeraataan ma aha hadii shaqo jirin ku jirin su'aasha kale hadii qofka xanuunsado isbitaalka loo qaado san ognahay wax yaraada fara badan baa jira dad qof la joogi karaa ma jiro وحيانا بلا مجروح احنا بعد نصير رغي مركا محاب كل طريقة هاي الدكة اي نصير بهذا سلسو قبوناتي قال لك دكة سيتو دكة نشتال كل جيي وحد كل حريري سان تليفل وحد حريري سان تقاتير تك عن تكوية حال دي تسوالو سعطان وحلا يراه بوقش مجرتو سوماي دد استعال واي دد عاد سبوق دواي دد مركي قفل انت تحشيد اسكوبوت تغواي وحاسة دم وقت كانوا كره وقت اللي يسعون عيوننا فلك تعسير الاسكوبة كره تلافن هالاسكوبة تعسيره قفي تهرن اللي ما تكره تلافن هالقول لا تسعب على ديسة ومن وقت كانوا كلا وحلا يرى كل مك تعسير إيوه على البر إيوه يسوع ما شد إيوه وحاسة دم ومن نوع عمر كان إنت سو كفى ديسة أو كفى ذا وحيابا بدن او misinformation اما اخبار خلدان ايا لسوق اللي ايا لسوق كجرو عور كان سيابا لوغو ارتاقي كلو كان ايا دوك قارك او حكولين او تان باعوني ستان باعون تو ايو ادو حبت سوري وحالما عانسا وحالما عانو الكود عن عور كاسي مركا وحيابا هذا لغا نوع عاصو كلا دختر هان محاد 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 كقبتا محاد بوينا كلا تلنا دارما نوع عاصا دوك اللي سوق ارسي اخبارتا فيسبوك هذا شو وحيابان سناب شات وحيابان تشوفنا صنيع وحكمنا السير بقى كان لغور تيجلها مركا واحد من دادت خاطير أنا هين لكن يجي بخاطير كد جو كوري قاطي إني دك أخبار سينية مركا محاد أرينا كبير واجد
والله يا رب نسيب دره وحوى يقفك هدوس أقود وحا أولهين إنو كهال لموين أكسنا ودك وليريو أرنتاس آدي آد بقال أطهي سومالينا أريمها هستبادنا استعمالها جرا وعجرا حتى مركو عدر كان جرين ذاتك ستالات كتبو الله صوبارو ودي لغا قارو وتقاتير تولي صوباران داودي أسو قران كوكا دابي آجرا ودها يتكدف كليه كالا بحي بار كالا بحي وانو ريو بادي أغو وحبو كبير قادر وحبار لاي فضلاً فضلك قفل بوحبوك الشيخة قفل البكالة فضلك أرنتان قفل البرنا صدى على أذاك المسؤولة لو ما بانه قفك وحلوبة هي وقت لأنه كل ونفي عنه دي لتر إنو عنه قلارتي فروتكي ونفي عنه دي لتر إنو عنه أيها لوبة هي هي وحي الله اللي ما بنام تأيو تون تأيو حبت سودتي وحاسو كل واح ودا إيمونتي بحو جناية لكن ما أها داو عبر كان داو معها أنا وحلو بها أنا ستة عن سنة فقيسو ستة عن نظافة وقود داشو قولي دا دي إيا درك هذي حفظة دون آل آل النظيف شد دريش دا فرتد هولا دا المرتع وحو من عزيز لكن ما أها حبت سودا عنا عذر كي قمدا عاية أما تونا عنا عذر كي قمدا عاية ناشا متالو والعوري كرتا وضحوا وحيالا في عنو ما تكون جرا جرا لكن وحاسا دو وحي حوجيان أتكيس لجيتك أمين يتي لجيتك وكو أتكيسنا يا حوجيان الكوات يعنى دي لترين وإنا دعنتوا في عنيا وقت يعنى كلا وحا آغ في عن لي مدنان في إيه بندال مدى إيه أورانجا دي إيه إنا آد إبسطة وحا بتنسي لكو جرا دان آد ياد إبسطة وفي عمتهاي لكن وحو البوع عنا تسكن ذي في ساعة دوقتها واحد عنو شت إيه واحد تابنيش waa hagaag waxa in jira iyaguna dad badan oo Soomaali ah oo iyagu u shaqeeya dad waayeel oo shaqeeya jiro dadkan PCA-ga sameeya personal care oo home care iyo group homes ka iyo nursing homes ka ka adeega joog ka shaqeeya dadkaasi walaac fara badan bay ka qabaan xaaladda jirta cudurad iyo in contact ama joogitaanka ay joogaan dadka val dadka ay la shaqeynayaan iyo dadkaas si sidaad maxaad kula talinaya dadkaas ugu sheegnahay dadlad waxaad dadkaas u sheegay waxa waaye dadka hadda dibadda ka tagaayo oo dadka waayeelka u tagaya waxaa laga codsanayaa oo aan ka baryaynaa inaysan iyaga intay cudur qaaday dadkaas masaakiinta u geynin oo marka hore iyaga ay iska ilaaliyaan cudurka لأن سعودان عاصمات كونه هدي حنون سيهين قندي اسكو أركان قفع أيوة اسكو أركان وإني شددك وإيالك أتقن عمرك كي إلى لأن إيجا يشد بدا أوقع ذي هدي إيجا مرك قفك في عينيهين أو قفك أتقان قفك وحلو باني هدو سجرانين وعاصمات كسيقة وصدو أهان جدا ويهين إني قفك انتو أسوى أدنيبان وحي وقبن جري رقبتان قعمها ستو عن رقبتان وليلك الارتباس آد ونبي فيان قعمها أدقان لا تليان لا مقعيسيان ونبي وحي لوسي بيان نوافد أسوى صوبيان مركي كسوى بحان قعمها تفع عن اسكادس ودقان كمركي أسوى سعدانا عمرك ويشيسك إيو مالاي راعا يعني كسي قادي كران قفك أجين كران قفك أداد أبقشت قرديسة ألوان وحك لا آد أقبانين فضلك ما دانا ويش أما جرين جرر راعبي قعمها هذا هورت سفي عن أبا وقمات الخليف وقمات الله عاف ما تدريدي سبباتها وقل سنين مركا كسو بحذانا قعمها اسكدق مركا كسو بحذانا ركا وكسو نقطو ما دركا وقفك حريني هاي ما إن أبدلو ونقام سي قعمها إيو إنت أوكو أيلي ونبوز كما بيسنيها لا يا قامت وقلت هو دبان كان شنا داس توشة ما بوضع يا درك كوما دك دقايو أنا ما داد وحا لكن تابتيد هذه بركة لو كنت تابتيد مالي وقف كان تابتي ودان إيه مقعيس البركة سواس كده قيسا وحا سوءنا أدي أدونا سنبا هدي أدبي سيئتاي إنا قدتو درك قميش إنا قدتو حجبالك أما تقاتلو ومقعيسك إنا قدتو oo had markaasay doqofkaas shaqeynaysid gashitid markaad ka soo baxdina aad nadiifisid markaasna ka baxdina isaga laftigiisa aad dhaqdid taas horta aad iyo aad u macaan oo u fiican laakiin fadlan dadkaas biyeeshiyaalka waxaan ka codsanayaa dadkaas masaakiinta oo waayeelka inay cunur ay dibadda ka qaadeen ama jarjarar ay weeshka ka qaadeen inaysan u geynin aad iyo aad baad umahadsantahay waxaan weli
rabaa inaan ku weydiiyo dhaqan Soomaali waxa jira ah in qofka hadii uu ka fogaado inay ceeb tahay oo yani qofku uu ka xanaaqay haddaan intaan ku arko aan ka cararo dadku waxay leeyihiin oo kale ama cudur baan qaba maxay iga ordaysaa arrintaas iyada maxaad ka odhan lahayd marka waa la kala cararaya qasab waaye لكن أرض معها لما متر يحوها لسجد السبب قاعدت لسكو السلامة وممنوع واختيانا وكلا أحب الله بعنا السلام عليكم ورحمة الله بلاس هل يباس لي راه هل سمى لعيسيو لما متر يبرها لسجد السبب ما حبي سسينتي يقعن قلنتي يوحي مجران واختيانا وكلا را لها لا هذا معها عبنا معها مقعيسة معها وبدبادين قف لغا قف لفتود دولئيس بدبادين عيان سؤال كله مهمة عن كتير وحويان هدي قف وعورك قبو وغابين وعورك وكل عاي السجا يسام ليجي سلبدكن حل كسارن إيه كسارن بسوم فيه تبدأ وحوي هدي قف تيرن قف هدو حنون سدا ورت جورجي سهجوا بفضلك هدو سدبات لي هداي أسوشي أو أه قندو يقف joogtaa iyo maartin neefto ku dhigaysaa duuse isku arkin gurigiisa ha joogo gurigiisa ha joogo waxa gurigiisa inuu dhexdiisa isku sii karantiilaa loo baahan yahay isolation wax la yiraahdo inuu gala loo baahan yahay oo qol gooni ah la dejiyo maaskana xirto ayaa loo baahan yahay markuu musqusha galo iyo meelaha la meeshu taabtana in la nadiifiyo ayaa loo baahan yahay qofkaas waa in hal qof oo qoyska ka mid a keliya lala xiriiriyaa oo qolka ugu tago oo wax siiyo oo magaciisiyo oo laakiin isna maaska xirta labadiisa gacboodna mar kasta dhaqa fadla waxaa loo baahan yahay qofka jirin hadduu xanuun isku arka inuusan dibadda intuu u bixin dadka lasoo halaagin taas dambi weyn waaye laftigeeda dad badan haddaad ogeyn oo intaad qabto cudurka aad faafinaysid waa khatar waaye laakiin haddaad og tahay oo aad faafinaysid ayaa dambi weyn ah marka fadla qofka waxaa fiican in haddeer waxa loo yahay guryaha hala joogo dee dad badan saan usoo sheegnay oo cudurkii qaba ayaan ogeyn inay xataa qabaan oo waxba xanuunayo qufacayo waxba dareemin laakiin cudurkii qaba oo haddana faafinaya marka cudurkaa noocyadaasuu leeyahay fadlag waxaa wanaagsan guriga in la joogo in laiska waqdaba familka warqabo familka wixii cusub oo kusoo saaida waxayso familka laftigiisa inuu dibadda markuu suuqa aadaayo iyo markuu baxaayo inuu hal qof la dirsadaa fiican ma aha suuqa lisu raacaayo iyo wixii laga daba soconaayo ma aha in suuqa aadidiisa xataa maata iskajir loo suubsado hal mar wiigiila la aadaa fiican wiigaas lasoo adegto lagu noqdo qanin meelahaaseeto laakiin qofkaaseeto ogyahay wuxuu suubinaayo iyo wuxuu magacisanaayo si fiicanna maarata familka ay mar walba wada hadlaan oo iska cudurkaas isaga iska baraarujiyaana loo baahan yahay waa talo hagaagsan waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii doctor cismaan xaraare talada ugu dambaysa ee aad dadweynaha kaga tegayso si ay lafahooda uga badbaadiyaan cudurkan bulshaduna caafimaad inuu u qabto maxay talada tahay kelmada ugu dambeysa kuleedahay shacabka fadlan xanuunkan ilaahay hanaga badbaadiyo aada iyo aada buu khatar u yahay waa xanuun dilaa ah waa xanuun aada iyo aada u fida marka waxaa wala qof walba inaad mas-uul noqoto oo cudurkaas aada la dagaalanto waxaad kula dagaalan kartaa waxa weeye inaad iska ilaaliso dadka kalena ka ilaaliso dadka waxaa loo baahan yahay haddii xanuunkan lacala iskugu dhaco oo aad isku aragtid qando iyo qufac joogtaa iyo neefta ku dhibaysa waqti ha luminin degdeg oo la xiriir xarumaha caafimaadka si nafsadaada loo badbaadiyo lana cudurkaaneeto sambabada ayuu aad iyo aada u dhibaya haddii neefta ay nafsan weydid nolol ma taalo tan kale waxaa loo baahan yahay qof kasto gacmahaada dhaq dhaq farxalo ma aha dhaq gacmahaada fadlak si fiican saabuun iyo biyo ku dhaq afkaada dabool oo qufac markaa qufaceyso iyo markaa hindiseyso gacantaada ku dabool wax alle waxaad maaragtay ha taabanin gacmahaada aan dhaqnayn wejigaada ha ku taabanin gurigaada joog haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad fiyowdahay gurigaada joog haddiise xaalad cusub culus kula soo gumin fadlag u jirso dadka kale laba mitir xataa haddaad suuqa ka adeegayso gaariga lagu adeegto
سدح فيد واي لبا قاري أو لسكده والحذي أنت جسنت حتى لبا أدي متر لا تذكر إن عمل واي مرك أجلسه مرك اللي ينسي لابد كتورة يا يروح لما قيسينا يا أدنى هالكسر ده قال لي ما مقيسين تمان كاك إستاد فلك أرنتان وعمر كان وعمر فيلا هؤلاء اللي وكل قاعدة قف كجرنا أنا كقول دارن كرمينا هؤلاء اللي ما سعد مرك الله هؤلاء اللي وكل قاعدة ما هؤلاء ما هي بعض أيه تبا فلك أرنتان حسوسته وقف قبة وكقول دارت أدنى قف كنا هذا لو متر كم من أجر سته كم قارسين كرايا عذر آد إيه آد إيه كهذا مهد علينا هنا دكتور اسمان حرارة أيوها خبيرك أرمنا عاصماتك كفاصل عذر هذا صعبة وإنه ولا تلمية مبسيبة وشيء يسيبها يقول تيكران تلوين قيمة لقائلة آد إيه آد إيه مكهذا مهد علينا دكتور حرارة آد بابا ما تنتهي وحي أخبار ديرا بأيضو باعتان الكوغاتان عذر كان كورونا فيروس كوحاد تلي كرتا ويب سايت كأي مقالد وهيكوغو منيابلس mn.gov/coronavirus وحد كلو اخبار ديراب ومالي والباء كيلي كرتا واحد عاصمات قبل كمجالد منيابلس ويبسايت كيبا ايوكا دولة دحا CBC اللي يرادو ويبسايت دولة وحد كلو صوب اكرتا hotline اما نمبر كجار اسميسي واحد عاصمات قبل كمينيسورا عور كان coronavirus او نمبر كيسي هاي لحشن هل لبا إبر هل صدح سقال لبا إبر أنكو عليا نمبر كاسي ونمبر كجار كاللو سمي عدركم كورونا فيروس كادي بحشو على قبطو أما قف كاقدعو وحال عيسا تلفون كنمبر كيسي لحشن هل لبا إبر هل صدح سقال لبا إبر أما نكو تلفيقا وانا سيقو العكسة هين سيقو هل سديت إبر إبر لحشن تلضبا صدح سقال إبر صدح أنكو عليها الكا وهل سديت إبر إبر لحشن تدبا صدح سقال إبر صدح وانا تدبا دارو نمو إلا يتدبا دفيد منو أيها اللي قد جوابية من برادا سيد هل كالتو حان نوصو دبا قبو برانش كي قار كا هاي نكسو دارني كورتقا يعور كان كورونا فيروس كا مقالة منيابلس انو كو قبلني شو قيدي اها اما راديو قي برنامج كيني اها مقالة دي منيابلس اي دورد مقالة وقلت لك شنية كورو وقادو عيقة مقالة دتك كونوال اي كزير جودة بايشة باريق افريكا وحاكلا اون مهد قارو عنا يا سوريا KALY سور سورة قل كدوية انو اجي سور كذو برنامج كاسي دت اسمان حرارة مركلة اي ادان كايمهد عنا يا سلامين كاسقين هبضن إيرنس وجيرسي دروينا هذا وحان رجيني عينا أنه هو بس كل مدونه ما لنسى خليس تقاها إيفود نغسى عيسى الله بدأ دورينه أنا بقى نعمان الشيخ كانت السنة واحدة أرمى برشلة مجالة مجالة بس وإذن الله ما لنسى